بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا ملك استو يا حلك استو يدين تهاي ملك استو الدنيا دع على ذلك جوكتان ومرك الله يا برنامج شيء يعني أتكلم سعتين أيرو تي في دتك أيرو تي في كنت حنو حنو شيء جنا إن نوصل وندوان إن شاء الله برنامج شيء بدن وهدول الله يرادو كنت حلقة أرمها ومدة سومالية نكانك أفكا يهدها إنتبه een barnaamijkeena maanta aynu doonaynaa inaan ka hadalno waa qaybtii saddexaad oo barnaamijkeena ugu magac darnay degal doorsoonka saddexda deegan ee hore waxaan uga soo hadalnay gobolada bari ee Soomaaliya ama maanta Puntland oo yaqaan oo aan kaga hadalnay dhulkii asalka ama dhulkii ee bayaasha waxaan marka labaad ka hadalnay dhulka kafar iyo dooy oo ah dhulka koonfurta hoose ee Soomaaliya een waxaan maanta ka hadlaynaa qayb kale oo kamid ah ama xubintaan oo magac darnay galbeed iyo dhulkii gulfiyada oo aan in badan oo hore ka soo sheekeynay maanta laakiin waxaan isdul taagi doonaa saddex qodob oo muhiim ah mid ah taxanaha maalmihii madowba maalmihii madowba oo aad horay oga dhahateen Aero TV iyo waayo qoomiyadda guraage iyo silte iyo waxaan kaloo ka hadli doonaa qodobka ugu saddexaad oo ah galiliyada iyo warmaha jirkeena ka likaysan marka alla soo dhawaado alla soo shamuumo gordow ayaan u gudageli doonaa barnaamijkeenaasi. Sida qaalibka ah gor walba oo aanu doonayno inaan barnaamijyada idin soo tabino waxaanu ku daahfurnaa ama aan idin soo badignaa arar arartaasi oo noogu talagalnay in aynu bal marka hore ku fahanno sababaha ay arrimaha aanu ka sheekeynayno ay salka ku hayaan ama waxaa dihaday. Intaa kadib degal doorsoonka saddexda deegaan xubinteena maanta nagu magac darnay galbeed iyo dhulkii gulfiyada waxaanu ku daafuri doonaa aarartan soo socoto si aynu u fahno qiimaha barnaamijka uu xambaarsan yahay iyo halka uu salka ku hayo. Kow, wax badan kama ogaan karayno waxa inagu dhacay haddaynan fahmin jabkii nolosheenna soo maray. Wax badan kama ogaan karno haddaynan fahmin jababkii isxigay ee nolosheenna soo maray. Dad sida qaalibka ah sideed goor ayay ummadda Soomaaliyeed jabtay, laakiin waxaa ugu adkaa uguna cajiibsanaa jabkii koowaad, jabkii labaad, jabkii saddexaad iyo ka afraad. Saddex jab waynu ka soo sheekeynay, mid ka afraad ayaa inoo harsan. Intaa kadib, maalmaha madow waa mahadooyin aan isdhala rogin. Maalmaha madow in maanta ka hadleyno oo qayb horena ka hadalnay waa mahadooyin aan isdhala rogin oo gooriya ayaanba taagan. Waa geliliyo iyo calool olol iyo gocosho aan marnaba suulin. Waxay ahaayeen, waxaan ka hadlayaa geesiyiintaasi maalmaha madow yacni ku tiraabayay, waxay ahaayeen sida raxan gadooday oo hadba hibashada oo hadba ay hibashada u dheer tahay. Shaamareer joogta ah ayaa ku socday goor iyo ayaan. Waa geesiyaashaasi shaamareer joogta ah ayaa ku socday goor iyo ayaan, waana waxaan ka hadlayaa waa tisqaadka maalmaha madow. Geesinimada iyo dirirta waxay u lahaayeen hoodo, fulaha iyo ha cooguna marna kama uusan hanaqaadin degalkaasi haddiise uu jirayna. Fulaha iyo ha cooga waa ninka nacaska iyo ninka fuliga ah degalka aan ka sheekeynayo marna kama uusan hanaqaadin haddiibase uu jiray. Haddiiba uuse jirayna waxa uu u jarmaadi jiray dhul aysan artan iyo gurxan iyo guryan iyo burxan iyo gadood aysan midna ka jirin, oo wuxuu aadi jiray dhululka aadka u fogfog oo aysan inta sheeya ka sheekeynaya gurxanka iyo guryanka iyo gurdanka marka lagu yaqaano geesiyaasha guryamaya dhul aysan ka jirin ayuu u hayaami jiray. Xasuusta qoomamada u heshata, xasuusaha qoomamada u heshata markaynu isdul taagno kolka laga tago jirid adeega geesiyada iyo siday ugu jilib dhigeen jugta iyo jacda gaalada isxambaarsan ee san cadaale iyo san madoobaba leh. Jirid adeega geesiyada iyo siday ugu jilib dhigeen jugta iyo jacda gaalada isxambaarsaneed ee san cadaale iyo san madooba lahayd, taasoo ahayd qarniyo iyo qarniyo marna laguma qorin ama sabana laguma xusin wixii halkaa ka dhacay. Gumaad wadareedka, mooraduuga, umuladooxa, qoorgoynta, xubna goynta, boojinta dumarka, gaajo iyo haraad ku dilka dhallaanka,
iyo caruurta oo lagu hordilo waalidiintood waxay ahayd sad ay u heleen geesiyaashii awowyaasheen ee aan dul taagannahay maalmaha madow ee dadkan noolaayeen. Haddaba, intaa markaan ka yimaado qacda ay weheliso ama weeraradu ay u horreeya waxa ay dhaceen ama ay u abaabulnaayeen qaabdiimeed laga soo abaabulo ama salka ku hayo buuraleyda sare ee Abasiiniya. Intaasi waa araarta barnaamijkayga. Si aynu u fahanno qoomiyadda aan doonayn inaan ka hadalno Guraage iyo qoomiyadda Silde, dhalan roganka iyo cararoga iyo doorsoonka dadka ku dhacay iyo maxay maanta u yihiin dadyo kale ama ay qoomiyado kale u noqdeen, waxaa sal ku haya araartan aan soo araartay ee ah dhibaatada dadkaasi loo geystay. Intaan markaa u gelin qodobkaasi, waxaad inaga mar walba xusuusinaa fahankeennu inuu ahaado dadka Soomaaliyeed ee maqan ee maanta adduunyada cirif u kala hayaamay ee geeska Afrika maanta qoomiyadaha noqday, sababta ay u noqdeen inay qoomiyado kala sheegtaan ama inay dagaal doorsoomaan ama inay dadyo kala noqdaan waxaa u sabab ah waa maalmaha madow ee bulshadeenna lagu jilib xiray. Waxaa jira, oo iyadana aanu meesha ka marnayn, arrimo ay qayb ka yihiin maxaa seenu u fahmi karnaa inaynu iswaheshanno ama aan walaalaysanno dadyooga aan ka sheekeynayo. Maalmaha madow waxaa laga soo bilaabaa geridii Imaam Axmed Gurey, Ilaahay ka raali noqdo, oo ahaa geesi hiliila runsheeg ah, alla ka cabsi leh, abaanduule, abqari, baxdow, aanan marnaba jixin jixin, laguna yaqaanay inuu ahaa hogaamiyaha ummadda Islaamka ee ku dhaqan geeska Afrika. Waana tan keentay in cid waliba ay jeclaato in ay ku xaradho qalbiyadooda iyagoo ku xidhiidhinayo unuunka ama xididka uu ku arooro waa Imaam Axmed Gureye. Maalmaha madow marka laga yimaado boojinta iyo mowruuduuga iyo dumarka yacnii la boojinayo iyo caruuraha lagu horleynayo waalidiintood, ayaan doonayaa inaan isdul taago caruuraha. Waxaa jiray marka raggaasi aan ka sheekeynayo ay jabeen oo qaarna ay webiga dhinaciisa shisha u tallaabeen oo dhinaca Eritrea aadeen, qaybna ay aadeen koonfurta Ethiopia meesha hadda aan ka sheekeynayo, qaybna ay bari u soo kaceen iyo dagaalka waqooyiga Soomaaliya, qaybna ay koonfur hore u holeleen. Waxaa jiray dad aad u tiro badan oo ku haray deegaanadaasi, kuwaasoo ahaa shacabkii aan fardafuulka aqoon ama warmooleydii ama dadkii maatada ahaa. Habashidu waxay caado u lahaayeen inay dadka si arxandarro ah u dilaan si ay u noqdaan kuwa aan mar dambe raadkooga aan dib loo arag. Waxa ay sameyn jireen qoorgoyn aad u foolxun, waxay sameyn jireen xubnaha jirka qofka oo la googooyo marka ay cadaawaddaasi sameynayaan ama ay arrimahaasi ay doonayaan inay fuliyaan. Waxay soo xoomin jireen ama isugu yeeri jireen dhallaanka ama caruurta si ay mahadho iyo urugo iyo urkutaallo iyo xanuun ay ilmahaasi oola kobcaan ama oola barbaaraan, misna ay jiilba jiil uu u gudbiyo arrinta halkaa ka dhacday. Waxaad markaa isweydiisaa dadka sidaa loo galay maxaa dhalan rogay ama maxay qoomiyado kale u noqdeen. Maantadan aanu joogno waxaa adduunyada ka jiro arrimihii dadka Soomaaliyeed 500 oo sano ka hor lagula kacay. Waxaa dhowaan aad maqasheen waddanka China dadka loo yaqaano Uyghur tribe-ka ama Uzbek-ka dadka la yiraahdo in lagu sameeyey in la kala qaaday caruurtii iyo waalidiintii. 500,000 oo caruur ah ayaa waxaa loo sameystay kaamam waaweyn oo ku yaala dalka China oo ah dhulka Islaamku degan yahay. Caruurtaasi mar laga hadlayey oo nin wariye uu ka hadlayay wuxuu sheegay in la barayo dhaqanka caadada waxa loo yaqaano shuucinimada iyo habdhaqanka ama habmaamuuska nolosha dadka Chinese-ka, maadaama ay dad muslima yihiin oo islaamnimadooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda gooni u tahay. Waxaa la doonayaa dadkaasi in la dhalan rogo iyagoona berri ay noqdaan ciidamada dib u gumaadi doona dadkooga. Barnaamijyadeena dambe ayaan waxaan kaga hadli doonaa caruurahaasi waalidiintood lagu hordilay ee arxandarrada la tusay oo dib ka mid noqday boqortooyooyinkii meesha ka tisqaaday raggii abaanduulayaasha u ahaa oo dib u soo weeraray dhulka Soomaalida. Intaa markaan ka yimaado aan u imaado
qoomiyadda guraage ayaan ku bilaabayaa. Guraage ee qoomiyadda la yiraahdo in badan baad maqashaan waa qoomiyad dhacda koonfurta Itoobiya, dhulka loo yaqaano Dabowe Hotspot. Guraage asliyan saddex qayb ayaa loo kala saaraa, saddexdaa qayb labo afgabaabsi ama afka lagala maagay in lagu sheegay inay Soomaali yihiin, laakiin xasidka iyo xiqdiga barnaamijyadeenni cadowga koowaad aad ku daawateen ee xabashida u qabta Soomaalidu marna afkooga way ka ilaaliyeen, iyo kuwii reer galbeedka haya wax qorqorayay intaba afka way ka ilaaliyeen. Haddaba maxay yidhaahdeen? Aan soo bandhigo. Kow, dadka guraagada loo yaqaano magaca asliyan guraage waxa uu ka soo jeedaa af Soomaali. Ereyga marka aan baaray oo dad badan oo guraage ee la wareystay oo dad badan oo Islaam ah oo dhulka deganaa aan dabagal ku sameeyey, ereyga asliyan wuxuu ka soo jeedaa guraagay. Waa guraagay, waxa weeyaan waa nin gugiisu biirsaday oo gugiisu u raagay. Ereygu waa guraagay. Iyaga marka dhawaaqa waxaa loogu dhawaaqaa guraagay, laakiin waa guraagay. Guga raagay waxa weeyaan waa dad dagaalyahaniin ah oo isbiirsaday oo dhul furtay, dabadeedna waxay noqdeen xoogag aan la caabin, dabadeedna waxay sameeyeen gugoogii ayaa raagay oo gugii la arkaba waxay soo hooyeen guulo aanan la hollin. Guraagay maxaa loo kala saaraa marka? Waxaa loo kala saaraa guraagayga qolada loo yaqaano dhinaca waqooyi iyo dhinaca bari iyo dhinaca koonfureed, dhulkan loo yaqaano koonfurta Itoobiyada maanta la qabsaday ee dhulka Soomaaliyeed ahay ayay degan yihiin, ama dadka laysku yidhaahdo shucuubta koonfureed ayay xundur u yihiin. Dadka guraagay marka laga hadlayo waxay leeyihiin 20 lahjadood oo hoos yimaado dad yoogii ku soo xoomay guulahaasi ay soo hooyeen, oo iyaga ka tirsanaa 20 lahjadood oo ilaa maalinka maanta la isticmaala jira. Lahjadahaasi ayaan marka idin soo horayaa dadkaasi guraagay ay adeegsadaan. Lahjadaha waxaa ka mid ah, waxaana lagu tilmaamaa 20 lahjadood, waxaa ka mid a kuwan soo socdo. Lahjada dadka loo yaqaano Soodho, Soodho iyagana mar baan ka sheekayn doonaa. Soodho waxaa ka dhashay abwaanka weyn ama fanaanka weyn ee reer Itoobiya dadku xoog u yaqaanaan la yiraahdo magaciisi baa iga hoosbaxay, dib baan idinkaga sheegi doonaa. Lahjada ama qoomiyadda la yiraahdo Soodho, lahjada la yiraahdo Gogot, Gogot oo iyaduna xilligay halkaa tagtay ama Gorgor marka hore ahayd, oo ahaa ciidamo gooni u tababaran oo Gorgor la oran jiray, laakiin hadda Gogot la yiraahdo. Waxaa ka mid a Masqan lahjada, waxaa ka mid a Akliil, waxaa ka mid a Muhe, waxaa ka mid a Jaha, waxaa ka mid a Isha, waxaa ka mid a Ino. Qoomiyadda la yiraahdo ama lahjada la yiraahdo Gumar oo ah Gumar, lahjada la yiraahdo Gayeyto oo ah Gacayte, lahjada la yiraahdo Gurra oo ah oo reer dhan oo Gurra la yiraahdo oo Soomaaliyeed oo madaxweyne dir ah ayay lahjadani dadkaasi lagu xiriiriyey. Waxaa kaloo ka mid a lahjada la yiraahdo Endegan, lahjada Mokoriko, lahjada Maqar. Maqar waxaad maqasheen reeraha Ajuuraan ee la yiraahdo Waqar iyo Walamage. Maqar asliyan markaan eegay waa waxay ka soo jeedaan Waqar oo ah beesha Ajuuraan. Waxaa jiro lahjad la yiraahdo Eena iyo mahjad la yiraahdo Masmas oo ah Masas oo asalkeedii ahaaye iyaguna niman aad baanduulayaal oo Masaska la oran jiray, iyagana mar kale aan ka sheekayn doonaa Masaskaas, laakiin iyaga hadda waxay u dhawaaqaa Masmes. Waxaa jira Sawaay niman la yiraahdo oo ah sare tagay, niman sare tagay iyagana la yiraahdo oo hadda loogu dhawaaqa Sawaay. Waxaa jira Walaana niman la yiraahdo iyagana ama lahjada Walaana. Waxaa jira Asarneed iyo lahjada Barbarka, lahjadila ama Berberaawi. Waxaa kaloo jiro Wariiro, lahjada Wariiro. Wariiro waxay qayb ka ahaayeen qoomiyadda loo yaqaano maanta qoomiyadda la yiraahdo Amaro iyo Wariiro isku xilli ayay dhulkaa tageen, marka Wariirana mar baan ka sheekayn doonaa. 20 lahjadood ayay horta qoomiyadda guraagay ama guraagay ay ku hadlaan. Maxaa marka qaabkay u kulmeen, sida yaasoo kulmiyey marka laga hadlayo dadkaasi? Qaabkay u kulmeen reer galbeedku waxyaabahay ka qoreen iyo waxyaabaha Itoobiyaanka ku dhowday ka qoreen iyo cilmi baaris fara badan oo kale oo aan sameeyey, waxyaabahan ku ogaaday waxaa ka mid ah kuwan soo socdo. Kow, waxa ay leeyihiin isbeddelkii ku dhacay saljabkii Imaam Axmed Gurey iyo heliilkii ama awooddii ay sheegteen dadkii reer Aksam ee cadowga u ahaa
bulshadaasi soomaaliyeed ee hormuudka ugu ahaa imaam maxamed gurey marka laga yimaado waxaa jiray dadyo badan oo ka soo haajirayay soo naqraacayay inay qanimaystaan ama ay boojiyaan qanimaysiga maanta la isticmaala laakiin booji baa berigaa la oran jiray inay boojiyaan jabka ku dhacay bulshadaasi haysatay boqolkiiba 96 dalka maanta loo yaqaano abasiniya ama ethoobiya waxay ka yimaadeen marka buuraleydaasi dadka waa ciidan xagga ka yimid oo daba socday inay faratayaystaan ka daba gurtaan fardaha ka reebtaan saaximan dumarka kala haraan dahabka kala haraan ragga la awoodda leh ee dib loo adeysan karo oo la ciidameyn karo lagala haro waa ciidamo halkaa ka yimid kow waxaa kale oo halkan ku qoran oo aanu eegaynaa oy afka kala maageen dadka reer guraagay awoodda ugu badan waxay ka soo jeedaan dadka la yiraahdo xarla hadduu fiirso xarla oo dad soomaaliyeed ah oo qayb ka ahaa ciidamadaasi adal impaya oo buddig u ahaayeen reeraha barsare iyo reerka loo yaqaano gasar iyo reerka loo yaqaano balow reerahaasoo dhan oo reera soomaaliyeed ah oo xarla hoos joogay ayaa waxaa la doonayaa in caalamka laga dhigo xarla dad kale oo meel kale ka yimid waxay leeyihiin awoodda ugu badan ee guraagay dadka guraagay ama gudbi dadka gadda biirsaday waxaa ugu muhiimsan dadka ka soo jooda xarla oo deegaanka ugu u yahay meesha maanta loo yaqaano nawaaxiga harar iyo diridaba halkaasi waxay afka kala maageen oo ay diideen inay soo bandhigaan inay ahaayeen dad soomaaliyeed waayo loolan baa jira taariikhda lagala dagaalamaya siyaasadda lagala dagaalamaya nolosha iyo waxaa lagala dagaalamayaa in caalamku uu fahmo waxa aad ahaan jirtay howlada kale ee saddexaad iyagoona guraagay waxay ku tilmaamayaan sideetan soo socdo boqorkii la oran jiray camdasiyon oo boqor aynu in badan dadka soomaaliyeed ay yaqaanaan oo dagaalo badan inaga dhexeeyeen ciidamo uu ka soo diray dhulka maanta eritriya loo yaqaana ayaa waxay soo aadeen dhulka koonfurta ah ee maanta meesha ay guraagay degan yihiin dabadeedna dhulkaa markay yimaadeen ciidamadaasi waxay samaysteen qasriyo iyo meelo waaweyn oo dhufaysyo ah ciidamadaasi oo loo kala qaybiyey oo yimid saddex goor kuwa ka socday xilligii camdasiyoon ahaa kuwa kale oo xilligii saara yacquub ahaa saara yacquub ay hilmaamin horey baan oga hadalnay barnaamijkeennii la magacbaxay cadowga koowaad saara yacquub waa nin ay dhashay gabar soomaaliyeed saara yacquub ciidamadiisii iyo ciidamadii daaweydkii labaad iyo ciidamadii camdasiyoon saddexdaa boqor ciidamadoodii ayaa oo ka yimid buuraleyda sare ee dhulka maanta loo yaqaano aksam iyo lalbeele iyo maqale ereedeeda iyo dhulka eritriya ayaa ciidamada ay wateen iyo dadkii asliyan ka yimid dhinaca iyo degabka soomaalida ee xarar iyo nawaaxigeeda iyo kuwa hore ee soo naqraacay saddexdaa isla falgalkooga ayaa waxaa ka soo dhexbaxay qoomiyadda la yidhaahdo guraagay ama guraage marka halkaa waxaa kaaga cad dambaabaska iyo basambaaska halkaa ka dhacay qoomiyadahaasi marka guraagay yay isbahaysteen dadyooga isbahaysteen waxaa ka mid ah dhammaan dadkii ku daabnaa saldanadii adal impaya ee ama jabay ama dee horey dhul u qabsaday ama meelo cusub degay oo dhul maxaa la yidhaahdaa cusub oo sohdimo cusub furtay guraagay oo taariikhdeeda ay badan tahay intaas ayaanu kaga sii baxay qaybta ku xigta oo iyaguna aynu kaga hadli doono isla qoomiyadda loo yaqaano siltee maanta loogu dhawaaqo laakiin asliyan ah saldaye saldaye dadkii salka meel la helay ayaa iyaguna aan ku xijin doonaa wax yar kadib
halka ayaanu kusii wadaynaa barnaamijkeenii dagal doorsoonka saddexda deegaan oo aynu maanta ku daafuraynay qaybtii labaad ee aan ugu magac darnay gobol iyo dhulkii gulufyada ama galbeed iyo dhulkii gulufyada aynu kusoo qaadanaynay taxanaha maalmihii madoobaa iyo qowmiyadda guraage iyo isla qowmiyadda sildee ama saldeye iyo qayb saddexaad oo ugu magac darnay geliilyada warmaha jirkeenna ka lekaysan. Inta haddaan kagasii gudbo qaybta dambe ayaan ku dhammaystiri doonaa qowmiyadda guraagey ee maanta loo yaqaano guraage. Marka intaanan sildee u gelin iyo taariikhdooda, guraage maadaama ay dad noocaas ahaayeen, awood daalan ahaayeen xilliyadii dambe ee boqor Minilik, waxaa la isku dayey dadkaasi in la bedelo oo diinta laga bedelo. Barnaamijkeenna sida aan araarteyda ku sheegay, cuqdada iyo xasannimada iyo dhibaatada bulshada Soomaaliyeed lagu hayay waxay kasoo unkamaysay hab nololeed ama qaab diimeed u abaabulan in dadkan la dhala rogo diintooda la rogo. In badan oo Soomaali ana waa lagu guuleystay in diintooda la rogo oo maanta waxay ka tirsan yihiin iyagoo masiixiyiin ah qowmiyadaha Tigre, qowmiyadda Ahmara, gaar ahaan dadka loo yaqaano Falasha oon mar soo bandhigi doono. Waxaa kaloo lagu guuleystay in dadyo badan oo maanta bartamaha Itoobiya degan iyagana diinta laga bedelo. Ogsoonow, marka laga hadlayo xilligii Islaamka uu ina soo gaaray wixii ka dambeeyey, astaamaha qofka Soomaaliga waxaa qayb ka ah diinta Islaamka. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta dagaalka aan naala degan weli oo aan diinta qaadan, dabadeedna waa la fogeeyey. Mar haddii astaanta qofka Soomaaliga ah uu ku libin geeraaro, uu ku libi sheegto, uu ku xoog sheegto ay noqotay Islaamnimada, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo loo bixiyey gaalo dhowrey ama gaalo raac oo laga saaray diintii, dabadeedna ay ku qasabtay in ay ka fogaadaan meel uu qof Soomaali ahba ku nool yahay. Marka dad joogaasi aan ka sheekaynayno ee Soomaaliyeed ee sidaa loo jibiyey, ee dhibaatada kusoo dhacday, ee caruurahooga sidaa loo hoojiyey, waxaa daba socday in la dhalan rabo. Xilligii Minilik guud ahaan dagaalka Itoobiya waxaa lagu guuleystay 54% in la gaaleeyo dadkaasi. Xilligii Haile Selassie waxa weeyaan dadku waa la sii kaba raaciyey. Xilligii dergiga u yimid Mangista Haile Mariana, dadku waxaa laga wada dhigay ciidan iyo dagaal ujoog iyo dhiilo ujoog. Dadka marka guraagay Minilik xilligiisii waxay sameeyeen iyagoo in badan oo diinta Masiixiga haysto inay madaxa sare u taagaan oo ay dib u soo noqdaan. Waxay galeen dhinaca ganacsiga, waxay noqdeen dad ganacsiga aada ugu baas ama ganacsiga ku fiican, dabadeedna waxay noqdeen Masiixiyiintooda ugu badnaa kuwa aada u caan baxay oo halkan aan ka sheekayn doono hannaanka dowladeed ee ay ka qayb galeen ee Itoobiya. Mar waliba dhibaatooyinka Soomaalida lagu hayay waxaa daba socday dhalan rogid iyo diin rogid iyo in la dheehooga la bedelo, dabadeedna lagu sameeyo waxa loo yaqaano isdhexgal bulsho si ay uga lumaan hiddahoogii iyo dhaqankoogii iyo habraacoogii horese u lumo. Mar walba waxaa lagu sameynayay dhexgal bulsho ilaa maalinka maantaana ugu socda. Inta haddaan guraaga kaga baxo, waxaan u gelayaa qowmiyadda Sildee la yidhaahdo oo iyagana aan ka fogeen. Sildee muddo kooban ka hor waxay qayb ka ahayd inay ku dhex milanto dadka loo yaqaano guraagey oo ay asliyan aysan kala fogeen. Sildee magaca wuxuu ku baxay saldaye, waxay ahaayeen ciidamo markii la jabay dib u caawinayay geeridii imaamka kadib waxaa yagleelay nidaamkii oo dib ka qaaday meesha oo dugubya saaray dagaaladaasi halyeygii weynaa Amiir Nuur ibni Mujaahid. Ciidamadiisii ka yimid Harar iyo Haadaamo iyo Hawaas ayay ahaayeen nimankani. Magacuguna waxaa la oran jiray saldaye, oo waxay ahaayeen niman meesha ay sida ayaxa ku degaan aanan waxba ku harin. Saldaye koonfurta markii uu Amiir Nuur furtay oo dhulkii Camdisiyoon iyo raggan aan Isaara Yaquub iyo weliba gaar ahaan Camdisiyoon dhulkii uu qabsaday oo Fatagaad, Hadiya, Baali, Sharqa, Arabini ilaa iyo Omo meesha loo yaqaana Kafa maanta ama Gaama Goofa meesha liyaado, dhulkaasi waa kii dib u furtay Amiir Nuur ibni Mujaahid. Ciidamadii markaa Amiir Nuur ibni Mujaahid uu watay ayaa la oran jiray saldaye, oo magaalooyinka iyo deegaanaday qabsadaan waxay ahayd kuwa aan dib u noqon. Saldaye waxay degeen meesha maanta ay degan yihiin, waxay dhex degeen guraagey oo asal dad badan oo iyaga ka tirsan ay ka mid yihiin
dagaal baa dhex maray laakiin markii dambe waa la isfahmay. waxaa dhacday markaa heshiisyo dhex maray saldaye iyo gu-raagay iyo amaro iyo ilmoole dadkii liyado amare oo iyagana ciidamo gooni ahaa oo maanta qowmiyad ah iyo ilmoole oo ilmooley ah iyagana mar kalean ka hadli doonaa. sildaye ama saldaye waxay samaysteen magaalo, magaalada caasimada maanta waxaa layihahdaa waraabe. waraabe waa maxay? Waraabe waa dhurwaa. waraabe marka markaan daba galay, sababta ay waraabe meeshaas ugu bixiyeen waxa weeye waxay ahayd baaq ciidamadaasi saldaye ee kasoo dagaal tegay harar iyo nawaaxigeeda. waraabe wuxuu ahaa baaq oo horey waxaan oga sheekeenay baaqii ciidamadii axmed gurey ee ahaa aan horey u sheegnay ee ahaa laba nooc. mid wuxuu ahaa ogaanteen oo marka dambe isu bedelay ogaadeen, ogaanteen oo ahaa baaq warmaha ninka sita markuu nin kale kasoo hosba ilaa ogsoonow. ethoobiyada maanta 80% dadka degan waa dad soomaaliyeed, muuqaal ahaan iyo midab ahaan iyo hanaan ahaan 80% waa dad soomaaliyeed, laakiin la dhalan rogay. ragga laishayo marka laysku hor yimaado waa inuu jiro hadal baaq, waa inuu jiro markaa waxaa loo oran jiray ogaanteen. hadduu marka maaleeyo oo hareeraha eego waranka waa laga tafinayay. qoladan saldaye iyagana waxaa u ahaa baaq, waxaa u ahaa waraabe. markaa magaaladooda maanta caasimadda haddaad google garayso sildaye ama saldaye waxaa weeyaan magaaladooda waxaa la yidhahdaa waraabe. waraabo marka wuxuu ahaa baaqooga afgarasho oo ciidanka isku afgartaan. saldaye marka ayay ku abtirsadeen iyagana qoomiyadaha ay u tageen iyo kuwa maanta nool ee hadda jira ee dib u unkamay ee qoomiyadnimadooda dib loo sameeyey maxay u yaqaanaan? saldaye waxay u yaqaanaan reerka loo yaqaano caruusada oo kale, caruusada reerka liyaado oo aysan kala fogeyn oo arsi iyo dhulkaasi aysan waxba isu jirin. waxay u yaqaanaan adeere. adeere waxa weeyaan waa magac lala bixi jiray oo magac martabeedyo ahay. waxaa qayb ka mid ahaa haddaan soo qaato boqorkii ajuuraan ee la oran jiray ibraahim adeere oo ka mid ah boqoradii ugu dambeeyey ee boqortooyadii aan gobol ka dhici jirnay ajuuraan ee boqor ololdiin la kasii horreeyey. ibraahim adeere oo dhalay boqoradii gabadhiisii la oran jiray fay ayaa ka mid ahaa. marka magaca adeere wuxuu ahaa magac martabeed qiimo leh oo xiliyada qaarkood lala bixi jiray oo meel ka soo gala mansabka hanaan ama dowladeed ee markaasi ciidanka ayuu ahaa. arsi ama caruusada dadka liyaado saldaye waxay u yaqaanaan adeere. saldaye marka iyagu maxay isu yaqaanaan? saldaye waa kuwan waxay isu yaqaanaan inay yihiin dad kasoo hayaamay, kasoo dagaal tegay ciidamadii amiir nuur ka mid ahaa oo deganaa nawaaxiga harar, waxayna ku abtirsadaan oo abtirsiintooda ay gashaa. markaan dabagalay oo aan arkay odayaal ee sababa aan kula kulmay kuwa dhowaan jigjiga tegey oo ilaa iyo boorama tegey waxay ku abtirsadaan sidatan oo ay leeyihiin innagu asliyan waxaynu nahay dadkan. waxay ku abtirsadaan suldaan saciid, daa-uud, xasan, cumar ayay ku abtirsadaan xoogooga oo waa niman reer suldaan saciid ah. 10 inan ee suldaan saciid uu dhalay mid ka mida weeyaan. saldaya marka maxay kaga duwan yihiin gu-raagay? maxay kaga duwan yihiin ama amare ay kaga duwan yihiin? waxay kaga duwan yihiin iyagu asliyan markay wada imanayeen dhulkaasi dad barax ah maysan ahayn, waxay ahaayeen dad wada socda oo hogaamiyaal iyo dee fardooleydii, warmooleydii, gaadayaashii, goorsihii, guutooyinkii, waxa waa ciidamadii. waan soo bandhigi doonaa magacda ciidamada militariga ah, magacdii ciidamada booliiska ee amniga iyo nabadda ilaaliya, magacda kuwii loogu talagalay sirdoonka iyo dhulka inay ilaaliyaan, magacda ragga wax dhabarjabiya, magacda raggii habeenka duula, magacda kuwa hiirta waa beri dagaalama, kuwa dharaarta dagaalama. waan soo bandhigi doonaa insha allah. saldaye marka ama sildee oo maanta loo yaqaano iyagu waxay kaga duwanaayeen gu-raagay. barax kuma dhicin sida ay gu-raagay ciidamadii eritriya iyo aksam iyo lalabeella ka yimid iyo kuwii camdisiyoon iyo saara yacquub iyo daaweedkii labaad sida ciidamadiisi ay olafa galeen gu-raagay iyaga oolama aysan falgelin. diintooda 99% gu-raagay waa dad islaama. maanta dagaal badan iyo dhibaato badan baa loo geystay iyo silcin
aan ka sheekayn doono loogu talagalay in diinta laga saaro laakiin sababaha ku badbaadeen mar kale aan ka sheekayn doonaa gebagaba waxa inaga ah barnaamijkeenii dagaal doorsoonka saddexda deegaan oo aanu maanta kaga hadlaynay qodobkeena gobol ama galbeed iyo dhulkii guulfiyada oo aynu ku daafuraynay dadyooga maqan haddaba waxaa kale oo halkan aan ku hayaa wayadan aan doonayaa inaan insha allah mustaqbalka dhow aynu ka hadalno dadyooga loo yaqaano qoomiyadaha loo yaqaano sidamo oo dad soomaaliya asalkooga ah oo ereyga siduu ku baxay sidama aynu ka sheekayn doono sidamo dadka la yidhaahdo oo maanta gobolka sidama degan oo iyagana koonfurtaasi iyo nawaaxigaasi iyo meesha wando la yidhahdo wando galad meesha la yidhahdo ee dhulka jannada lagu tilmaamay ay degan boqortooyadankooda ama boqorada xukuma waxaa la yidhahdaa sade sade ayaa la yidhahdaa boqorada xukuma waan ka sheekayn doonaa waxaan ka hadli doonaa qowmiyadda loo yaqaano iyaduna amare oo aan arkaysano magac soomaali ah amare xiliyada qaarkood waxaa loo bixin jiray amare horta sidiisa af soomaaliga waa taliye amare waa magac soomaaliyala iminka maanta lala baxa galbeedka lagala baxo qoomiyadda amare qaabkay u talinayeen iyo siday meesha ku degeen ayaan ka hadli doonaa waxaan kaloo ka hadli doonaa qoomiyadda loo yaqaana ilmooley oo maanta loo yaqaana ilmoole iyadana waan ka hadli doonaa waxaa kaloona ka hadli doonaa qoomiyadda la oran jiray diirshe oo hadda loo yaqaana darasa diirshe ooad arkaysaan oo magac soomaali ah laakiin hadda loogu dhawaaqo darasa ayaa iyaduna ka hadli doonaa qaybaheena dambe hadduu ilaahay idankii yidhaahdo oo aynu mataqaanaa aynu gaadhno marka waxaan ku sii saqaynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aad kala socoteen iro t v anigu ah ronan aad iisoo gudbinayay waxay naga xasuusinaa barnaamijyadaynan iro t v aan ka tabinno waa kuwaan ugu talagalnay in ay ummadda soomaaliyeed usoo hililaan oo ay wax badan ku ogaadaan waa barnaamijyo aan ugu talagalnay in ay u noqdaan dhigaal ama wax meel u yaallo u weelaysan oo ay ka raacaan ama raatraac ama tixraac ay ka helaan waa barnaamijyo aynu doonayno inaynu ku fahanno waxa maanta aan la daala dhacayno halkay sal ku hayso waa barnaamijyo aanu doonayno in iskuullada iyo jaamacadaha iyo kolleejooyinka lagu dhigto hadduu ilaah yidhaahdo oo aynu qayb aynu ka noqonno dib u soo noolaynta dhaqanka caadada iyo hidaha iyo afka soomaaliyeed iyo sooyaalka iro t v oo mar walba barnaamijyadeeda idinkaga soo tabisa hay-adda caro edeg ee u taagan baarista cilmi baarista dhaqanka iyo afka soomaaliyeed oona hoos tagta hay-adda ballaaran ee loo yaqaano somatology waxay mar walba idinku guubaabinaysa wixii tale iyo tusaale ah inaad noogu soo gudbisaan emailkeena ah iro at gmail com qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena oo ah geliiliyada iyo warmaha jirkeena ka likaysan ayaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijkeenan maanta intaa kadib gabagabadii barnaamijkeenaan soo gaadhnay iyo qaybta ugu dambeysay oo aan kaga hadlayno geliiliyada iyo arrimaha iyo ucaalwaaga bulshadeena maanta haysta waxaa hubaal ah oo aanan shaki ku jirin dadka geesiyaasha ahayn ka sheekeynayay awowyaasheen ee dhulkani intaas oo qarni dhowr iyo toban qarni usoo taagnaa difaacayay jaahooga ku waayay noloshooda ku baabaaday daranyo iyo rafaad u dheeraa gaajo iyo haraad la taagnaa in haddii maanta dalluunta loogu tabiyo sida aan nahay haddii maanta dalluunta qabriga loogu tabiyo xaaladda soomaali ay maanta ku sugan tahay waxaa hubaal ah inay camuudda la soo kici waxaa hubaal ah inay ciidda la soo kici sababtoo ah maanta waxaynu ku noolnahay saban soomaaliga uu soomaaliga dilayo saban waxaynu ku noolnahay soomaaligu uu soomaaliga u loogayo cadowgiisa saban waxaynu noolnahay soomaaligu uu ka mashiiqsado ama uu ka goos adeego inuu hidihiisa iyo dannimadiisa ku faano saban waxaan ku noolnahay ha xooga ama nacaska uu halyeeyahay saban waxaan ku noolnahay bakhaylka ka
gacantaada maagiga iyo masuuga loo yaqaano uu ummaddeenna wax u sheego. Saban waxaynu ku noolnahay dadkeenna ay diideen inay samaha usoo bambaxaan. Marka ummad waliba marka ay diido waxa ay ahayd ay diido oo ay saanteeda dheegto oo ay sumadeeda dheegto oo ay dadnimadeeda diido waxaa qasab ah inay noqdaan wax aan la filaynin inay kasoo dhex baxaan. Dabadeedna ummaddaasi ay noqoto ummad rax wada tiraahdo oo meel ku wada go'da, ilaa dadku way kala hadhaan. Oo waxaa jiri jiray qaldanaha ama ninka qaldan in ay jireen dad qaban jiray runta ugu sheega, geed qodax la ku xira, yakeeya, masaafuriya, wanaagga meeshaa ka jira ilaaliya ayaa jiri jiray, iyagoonan awood lahayn dabaabada iyo diyaarada haysan, dahab iyo macdan iyo saliid haysan, ahaa dad isku tashada oo isku filan ayay haddana waxay ka adkaayeen xumaantooda oo cawradooda dad asturta ayay ahaayeen. Oo waxaa la odhan jiray calool baahanay cawradaada jado, ilaa baahidu waa cawro. Dadka maanta ku muusanaabaya ama ku meexanaabaya sababta aan saa u nahay waa baahida, sababta aan saa u nahay u qiildayidda loo qiildayayo leeyahay odaygan wuxuu waxaan u samaynayo islaantii iyo caruurtiiba waxba u hayn waa u qiildayid. Inuu xumaan sameeyo waa loo qiildayayaa, inuu been sheego waa loo qiildayayaa, inuu soo dhoweysto tuuga habeenka dhukusa maatada laaya kufsadaha aanan wax budliya wax ridqa dhisha jaadka sidaa u dhishay aanan dan kale lahayn in dadka loo qiil helo waxa u sabab ah oo dadku doonaya inay qiil oga dhigaan waa baahi. Baahida weligeed way jirtay, soomaaligu weligiiba ma dhargin. Qofka soomaaliga wuxuu cuno oo uu ka dhargo uu haakah la yiraahdo oo meel la dangiigsado weligii ma dhicin. Mar walba qaadaa dhargaan buu ahaa. Inuusan dhirginna waxa ugu sabab ah juguraafiga uu ku nool yahay oo ilaahay uu ku beeray, waayo wuxuu ahaa nin cadowgiisa habeenii dharar usoo jeedo, nin cadowgiisa usoo taagan oo usoo jeedo oo warmahayo hootooyinka u afaysanayana dee dharag waa ka xaaraan. Ceeb bay ahayd inuu ninka dhargo oo uu ku sii jeedo gasiin iyo cunto iyo ku durduurto raaxo. Ceeb ayay ahayd. Oo wuxuu ahaa nin wuxuu markaa gundhiyo un ku nool. Baahidu marka wax jiray ahayd. Baahidu ama gaajada waxay ahayd hiddo lagu faanay ahayd oo ragannimada bisha oo qofka dannimadiisa ilaalisa oo cowradiisa dadda oo yacni uusan marnaba uusan ku xadgudbin xandaabka ay u dhigeen xeerbeegtidiisa ama dadka dhaqan wadaagta la ah. Laakiin maanta waxaa loo qiildayayaa nin kasta oo xumaan sameeyey oo masuq lugaha kula jiro oo dhiig iyo xinjiro sa uga daadanayaan waxaa loo qiildayayaa oo la leeyahay hebel gaajo ayaa hayso, reerki buu ka masruufanayaayo, ilmihii buu wax u hayayo, reerki buu dibadda u dirsadayo, guryuhu ka samaysanayaayo, ayaa loo qiildayaya. Qiilday ma jiro. Fallaari gilgilasho kaagama hadho ayay oran jireen raggii hore. Raggu iyagoo fallaadho jirkooda ka lakaysan tahay, warmaha jirkooda ka taagan yihiin dhabarka, biixida, maxaa la yidhaahdaa ruuga, gacmaha, meel walba oo halbowla iyagoo fallaari ka lakaysan tahay ayaa waxaa loola jiray hebelow fallaari giligilasho kaagama hadho. Oo loola jeedo intay nafta kugu jirto oodan gu'in dagaalan. Sidaasaynu ku baxday weedha ah fallaari giligilasho kaagama hadho. Gilgilo adigoo sidaad doonto samee, kaa gu'in mayso. Laakiin inta aad nooshahay oo weli aad neefsanayso warmahan iyo fallaadhan kaa lakaysan u dagaalamaysa. Dadkii hore saas dad ay ahaayeen, ilaahow na dil oo hana doorin ayay ku ducaysan jireen. Oo qof nooloo doorsoomay inaan la arag yacni, ama qof yacni tusaale ahaan hadaan usoo qaato ninka martida yacni toddobada arrimood ee la yidhaahdo birmageydada siday u jiri jirtay, maantana ay dhulkeena birmageyda oga jirin. Qof kasta birtaa geysa, qac ku dhufo dhallaanka dil, haweenka dil, xabaal wadareed yacni si wadara dadka u la magaalo dhan oo nabad ku seexatay hal dambas ha laga dhigo. Waxaas oo dhan ayay dadkii hore ay ka hadli jireen. Oo waxaa dhici jirtay ninka birmageydo ku xadgudba maxaa la oran jiray waa ninay marada ka dhacday, gabdhihiisa aan gayaan lahayn, ninka
tusaale ahaan nin u soo martiyey ama la dilo ama hantidiisa la dhaco, ninka loo soo martiyey ee magaciisa lasoo sheegtay ee layidhaahdo hebel baan marti u ahay oo jidka kusoo mara, haddii ninka hantidiisa la dhaco ama yacnii maanta wax loo geysto, ninkaasi maradaa ka dhici jirtay, gabdhihiisuna waxay noqon jireen bilaa guur, saasay guumaysku noqon jireen. Maanta ma dhacdaa? Maanta ninka soomaali baabi'iyey, sumeeyey, adoo ka iibiyey, gabdhihiisa guurlaan ugu dhacdaa? Mise waa loosoo tartamaa oo hablihiisa giyaankooga sara mara? Intaa ayaan markaa barnaamijkeennii dagaal doorsoonka saddexda deegaan aan ku soo afmeerayaa. Wixii talay tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajisaa saa horuu sheegay irtv@gmail.com. Subscribe de si aad u hesho waxyaabo badan oo u jeel qabto. Like ta hala bakhaylin, inaad faafisa hala bakhaylin, wanaagga inaynu isfarna hala bakhaylin. Intaasi ayaan idinkaga tegayaa. Waxaynu isugu soo guriyo noqon doonaa barnaamijyadeena qaybaha kale ee mugga qarada dadka iyo dalka inaga maqan ayaynu ka hadli doonaa haddii Ilaah yiraahdo oo ammaanadu aan sinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.